idinkis dhici doon mayso dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan u baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan xuduudaha inay xiraan ciday arkaan inay qabtaan inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dawladda wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan hadday ku arkaan iyo hadday magaalo ku arkaan firxadkooda waa in la celiyaa waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkooda ku soo duulaan haddana ay deegaano kala aadaan oo dhibaan waa inay cimrigoodu halka ku soo gaabtaa ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa hawshaas silaac inuu noqdo mid miro dhala ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro shacabka reer Puntland dhammaantiis waan u mahad celinayaa dadkii halkaas ku shahiiday iyaga iyo eheladoodaba runtii waxaan u rajaynayaa ilaahay idankiis oo aan aragnay eheladii inay samirsan yihiin ku faraxsan yihiin wiilashooda meeshii ugu khayrka badneed inay ku geeriyoodeen kuwa dhaawaca ay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhaawacmeen diyaar u yihiin dawladda oo dhan qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay inay howlgalkaas qaybteeda ka qaadato howlgalkan waa howlgal taariikhiya waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed waa howlgal lagu baran doono Puntland wili ma dhicin xajmi inta la iyo duruufta dalkaas ku taala in dawlad state ah oo kooban waxa ay ka qabatay meeshaan waxa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Torobora dhowr iyo 40 dal baa isugu tagay oo waxba ka qaban waa ilaa la heshiiyeen laakiin waxaan ballan qaadeynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah deegaanadeena ka dul saarno waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay wahabka galay dadka Soomaaliyeed ilaahay uu ka dul qaadi doona cadow damana dhulkiisa ma noqon doonto insha Allah tacaala waad mahadsantihiin dadka reer Puntland meel kasta oo joogtiin farxad ku wada ciida oo hambaliyeeya askartiina garab istaaga dadkiina isku duubnaado midnimadiina ilaaliya waad mahadsantihiin wassalaamu calaykum